shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood gaar ahaan gaadiidleyda ayaa ka soo horjeestay bilaydho cusub oo gaadiidka Soomaaliland loo sameeyay kuwaasoo la sheegay in lagu beddelayo bilaydhadii hore dadweynahan ayaa sheegay inay khatar badani hoos hoganayso marka la eego magacyada gobolada lagu xardhay sumadda bilaydhada iyagoona xusay in laysku bidhaansan karo kasakow lacagaha xaddhaafka ee lagu soo rogay qiimaha lagu beddelayo bilaydhka oo gaadhaya ku dhawaad $60 xilli uu jiro sixir barar baahsan oo guud ahaan dalka oo dhan ka jira waa kuwan dadweynaha u ka hadlaya arrimahaasi soola waxaanu ka hadlanaa aanu halkan ka hadlanaa aanu usoo jeedinaa xukuumadda muuse in gaadiidku sidiisii hore uu ku qiimo badnaa kuna tayo lahaa sifadan dambe hadda lasoo saaray anna waanu aragno kolle inay hayb tahay waa hayb magacyadan iyo gobol walba way ku qoran tahay kolle waxaanu aragnaa inay hayba tahay ama baasaboor oo qofka lagu garan karo meesha uu ka yimid iyo meesha uu ku qaatay taasina mid xukuumadda iyo dadka ugu camba ma aha iyo socodka gaadiidka saynu ognahayba dadku maanta waa iska howlo badan yahay marka waxaanu xukuumadda aanu ka codsananaa anagu haddaanu nahay gaadiidleyda gobolka sool weliba anugu shakhsiyan laba gaadiid baan leeyahay kan iyo gaadhi kalaan leeyahay in taarkadeedii hore na loogu daayo taarkadeedii hore ina loogu daayo baanu taageeranaa anagu aan rabnaa taasaanu kolley inta badan mujtamacu ay wada danaynayaan de faa'iidooyinka ay leedahay in idinka warrami mayno gaadhiga maanta adeerto 2016 ama 2018 meel uu ka yimid iyo meel laga qaato toon la garan maayo laakiin gaadhiga sool ay ku qoran tahay ama maroodo jeex m g ay ku qoran tahay de qofka sitiisankiisa macnihii markay ugu yaraato meesha uu ka qaatay markuusan macnihii deegaankiisa la fahmin meesha uu ka qaatay baa la fahmi karaya taasina waxay noqonaysaa dee caqabad bulshada iyo socodka gaadiidkaba u xun dadku macnihii meel kasta waa iska howlo badan yahay marka xukuumadda waxaanu farannaa oo ku adkaysananaa haddaanu nahay mas-uuliyiinta gobolka ama odayaasha gobolka aanu nahay waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa in xukuumaddu ay hawshaas si fiican ugu fiirsato raxmaan raxiim waa xasan ducaale xaaji warsame waxa weeye waxaan ahay gaadiidka magaalada Laascaanood nawaaxigeeda ka shaqaysta go-aanka dowladdu soo saartay waxaanu u aragnaa raayi ahaan go-aan aan soconayn waxna aysan ka jirin gaadiidkuna uusan aqbalayn gaadiidku taariku leeyahay waa cashuuran yahay lacagtiisi cashuurtiisa horaana looga qaaday $60 gaadhi bixin karayaa kole aniga ra'yigayga ma jirto isku dhacna waa ka imaanayaa waxa weeye dowladdu go-aankaa dib hoga noqoto oo haddii aysan ka noqon weydo gaadiidku go-aan cad buu gaadhayaa sidabaad u aragtaa bilaydhkan cusub ee lagu bedelayo bilaydhadii hore walaale aad baan uga soo horjeednaa $60 ma heli karno ilaahna waa ogyahay raxmaanka aanbaa u dacwoonaynaa mana heli karno waxaan maamul ka codsanaynaa iyo dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha inay noo khafiifiso ayna siiso bilaydho bilaash ah sidaan xukuumadda iyo maamulka Soomaaliland ula shaqayno maadaama aanu nahay tagtilayaasha gobolka sool ee Soomaaliland waxaan ka codsanaynaa xukuumadda madaxweynaha waafaahinta naga gaarsiiyaan inaanan lixdankaa helin gaadhigaa wuxuu imankayga iga xidhnaa dil gaalmaqas baan saaray istaanka shalay iyo dorhaad buu yaallay waxaan ilaa shalay iyo dorhaad waxaan helay inay tahay $3 waa lambarka kan iserka qabyaaladda hala baabiiyaa la lahaaye waxay u muuqataa saaka in Soomaaliland lambarra u soo samaysay iyo magacyo uu qofka gobolka sool ka yimi hadduu hargeysa marayo la toogto ka hargeysa ka yimina hadduu gobolka sool marayo la toogto waa tilmaanaan horu loo aqoon baabuurta lama kala aqoon taleefan baa shaqayn iyo dadka laysku cawaray oo lacagaasaa soo socda dee haddeer lambarkii lagu sii qoray dee ma anfacaya sidaa dadku waa ugaarsi labaad oo dadku una isdilo oo kow iskaga siiyo waxa loo baahnaa in waxaa wax ka duwan la suuliyo $60 qof waliba ha bixiyo bilaydhadun baa la shaqaysanayaa waa shaqo cusub waa lagu shaqaysanayaa waxdana looma hayo baabuurta leeyahay lambarka lagu qoro lambar loo sameeyo lambarba ma awoodaan waa baabuur dan yaroo xaabaysato iyo dhuxulaysato iyo anagu gobolka sool haddaanu dhul laga shaqeeyaba ma joogno meel wax ka soo baxayaan ma joogno ciidamaan nagu xasiran oo saan noogu xasiran wax allala wax noo kala soconayaa ma jiro kiishka anagu waxaanu u aragnaa de kulli haddaanu qulyaha bajaajyada nahay horena dee arrintaa waa loogu yihi oo bilaydhada $60 la sheegayo dhowr jeer hore dowladda hoose nagu soo celceysay ta anagu kolley dee ma ka taahli karno lacagta intaa leeg qiimaha la sheegayo $60 wixii aanu anagu bilaydhka waxa ku qoran
qoliyihii markii hore laga soo iibsaday ee macaarada u yaaliin. Marka kulli fikir ahaan anigu waxaan ka qabaa in dadka loo tiro xoogaa laga naasiyo wixii hore. Murid Cali, Star TV, Lasanood.